سار. السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. كلانتي وعانا وناكسن دمان صاحبة قيمة بدن كحران جلان كسمنا كستو اوفيشيال فضلنا دي اتاي مركوري سجلان كسو بقطة سبسكرايب نوصار قنبلا الكنافرو si markasta ay kusoo gaaraan muuqaalada xiisaha badan kala kusoo gubino haddii aad holan joogtay muuqaalka la eegno saar sidoo kalena sii share garee si uu muuqaal ku gaaro saaxiib badan waana ku mahadsan tahay barnaamijkan maanta waxaa kusoo qaadanayna filimka lagu magacaabo Faathi oo hore ugu soo qaadanay muuqaalka hore ama ashalay kaga soo hadalnay oo markaa warbixin ka siin maanta ayaan ku soo gubinay warbixinta filimka ku saabsan Faathi oo markaa hogaamiye ka yahay Danush sidoo kale filimkan waxa loogu yeeraa Seer oo markaa luqadda afta lagu ayaa filimka lagu daawan doonaa sidoo kale waxa soo qaadanayna filimka lagu magacaabo Yashoda oo markaa hogaamiye ka tahay Samantha Ruth Barbahu sidoo kale filimka kale oo markaa soo qaadanayna waxa hogaamiye ka Tofina Thomas filimkan waxa lagu magacaabaa filimkan Agente Random Mashanam waana filim xiiso badan markaa Tofina Thomas ku soo laabanayo oo markaa tiyaatarada markaa ku qabsanay dhankaas Malayalamka haddii aan ku hormaro filimka lagu magacaabo Faathi oo markaa hogaamiye ka ninka lagu magacaabo Danush oo markaa ku jira waqti fiican maadaama markaa filimadiisa ugu dambeeyay hadii noqon lahayd filimkiisi Thiru oo markaa la wada gabar lagu magacaabo Nithya Menon kaas oo noqday super hit sidoo kale waxa uu xigay filimkiisa Nane of Rifen oo markaa tiyaatarada ku noqday hit dhameystiran macaash filimka laga helay sidoo kale Faathi wuxuu soo wadaa filimka Seer oo markaa dhanka afta lagu yeelo magaca Seer halka dhanka lagu yeelo marka la joogo afka Tamilka magaca Faathi ayuu wataa sidoo kale filimkan ninka lagu magacaabo Danush waxa kala soo muuqan doona xigta caanka ah Samyukta Menon oo inta badan ka soo muuqata filimada markaa laga leeyahay dhankaas koonfur Hindiya gaar ahaan fanka Tamil iyo sidoo kale wax ka soo muuqata fanka markaa Malayalamka ayaa xigtan inta badan ka soo muuqata sidoo kale wacdaanka caanka ah Sai Kumar ayaa filimka ka soo muuqan doona door adag filimka ku yeelan doona sidoo kale meesha kama maqan ninka lagu magacaabo Tankila Barani oo inta badan ka soo muuqda filimada markaa Telugu filimkan wuxuu u baahan tahay jilayaal kala duwan ee markaa koonfur Hindiya filimka la isku keenay si markaa uu noqdo filimka la kacsan markaa laga daawado labada gobol ee markaa Tamil iyo sidoo kale Telugu oo filimka luqada Tamil iyo Telugu lagu daawado sidoo kale filimkan musiga waxa qaraacay actorka markaa inta badan filimada doorarka ay actoryaasha inta badan ka qaata sidoo kale dhanka musiga filimada inta badan tuma waa actorka da'da markaa lagu magacaabo Jiffy Prakash Kumar ayaa filimkan qaraacay dhanka musiga waan actor inta badan ka soo muuqda filimada balse inta badan waxa lagu yaqaan dhanka doorka musiga filimada u qaraaco ay actorka inta badan saameyn badan ku leeyahay sidoo kale filmo classic ay inta badan wuxuu qaraacay dhanka muusikada ama music composer actorkan sidoo kale jilinkan waa ka qayb qaata sidoo kale filimkan waxa producerka Naga Famsi iyo sidoo kale Saijo ayaa filimka isa kaashaday si markaas u soo saaraan halka productionka ay ka qaadatay shirkadda lagu magacaabo Fortuna 4 Cinemas iyo sidoo kale Sitara Entertainment ay ka qayb qaatay dhanka productionka ama soo saarka filimkan sidoo kale saxaafadda filimka waxa directorka ninka lagu magacaabo Venkat Lori filimkan qorshe wuxuu ahaa in la daawo 2 bisha December balse filimkan teamka filimka iska leeyahay Danush filimkan waxa uu dhigtay dib maadaama xidigan markaa bilihii uu isku xigtay markaa filim cusub keenayay sidoo kale filimka waxa baanta in la meesha la daawan doono February maadaama bisha January uu soo bixi doono filimka markaa TVJ hogaamiye ka yahay saxaafadda filimka waxa ka soo kordhana barnaamijyada xiga ku soo gudbin doona filimkeena xiga aan soo qaadanayna waa filimka markaa hogaamiye ka yahay xidiga markaa dhankaas Malayalam ka soo joogay ninka lagu magacaabo Tofina Thomas filimka lagu magacaabo Agente Random waana filim xiiso badan sidoo kale filimkan waxa ku jira xididta caanka ee Kriti Shetty oo markaa soo aabaxay sanadii 2020 kaas oo filimkii u biina door muhiim ah ka qaatay filimkaas oo blockbuster weyn sidoo kale hore waxa uu soo muuqatay filimkii Super Teddy oo markaa 2019 sameeyay Hrithik Roshan ayaa muuqaalka ku lahayd sidoo kale waxa ka mid ah markaa uu tababaray ninka lagu magacaabo Hrithik Roshan sidoo kale filimkan waxa ku jira Aishwarya Rai oo markaa abtishoonka laga dambeeyay dhankaas fanka Tamil ayaa filimkan ku jirto sidoo kale filimkan waxa meesha ka maqan Basi Joseph ayaa filimkan ku jira waa filim xiiso badan Tofina Thomas door adag ka qaadan doona sidoo kale filimkan waxa uu baatay door boqortooyo hore filimka ee lagu waramayo dhanka ka jiray dhankaas Karnataka aniraha dhankaas Kerala ayaa filimkan lagu soo bandhigi doona waxaana doorka hogaaminta qaadan doona Tofina Thomas iyo sidoo kale gabadha lagu magacaabo Kriti Shetty sidoo kale waxa laga yaabaa filimka Trish ee gabadha lagu magacaabo Kriti Shetty iyo markaa Trish ku wada tahay halka gabadha lagu magacaabo lakayeen biri aniraha Aishwarya Rai filimka door Trish labaad ka qaadan doonto balse filimkan wali markaa waxyaabo ku saabsan shaaca laga maqaadin
balse waxay u badan tahay labada film in markaa doorarka filimka ka qayb qaadan doonta si la isku siman filimka lagu qiimin doono gabadha lagu magacaabo Kate Shea iyo soo kale Julia Kashmir halka xidigan Tovina Thomas filimadiisa ugu dambeeyay ay ahaayeen kuwa markaa guulo waaweyn gaareen haba ugu horeeyay filimka hadda ugu dambeeyay markaa la daawaday filimkiisa ugu dambeeyay oo ahaa Somali oo filimkaas waa filim xiiso badan filimkaas wuxuu noqday blockbuster sidoo kale casiiska talaabo kulwa konton karoor sidoo kale waxa laga filimkiisa markaa Netflix laga daawaday ee Minal Murali filimkaas sidoo kale actor bandhig fiican oo kale sidoo kale bilada fara badan filimka ku qaatay oo markaa laga bixin dhankaasi Koonfur Hindiya gaar ahaan bilada markaa laga bixin dhankaasi Koonfur Hindiya waxa filim si sheena markaa waa laga bixin Koonfur Hindiya sidoo kale filimada Farawad filimkan wuxuu ku qaatay qaybo kala duwan ee tiimka filimka ku qaateen sidoo kale xidigan waxa la filayaa filimkan oo markaa Argentina random film xiiso badan noqdo oo markaa xidigan ku soo laabanayo sidoo kale filimkan wuxuu ka waramayaa sida shacabka qaado markaa shabakada kala duwan filimkaas soo daawacayaan boqortooyo hore markaa ka jiray dhankaasi Kareela in filimka lagu soo qaadan doono sidoo kale xidigan sanadka 2022 waxa soo baxay filimo kala duwan sidoo kale waxa kamid ah filimada Fashi oo markaa la sameeyay gabar lagu magacaabo Kirti Suresh sidoo kale filimkan oo ku burburay dhanka tiyaatarada sidoo kale 2022 filimka Tharumala wuxuu noqday blockbuster weyn hadda 2023 filimkan ka hadlana Argentina markaa la imaan doona waana filim xiiso badan oo markaa xidigan ku soo laabanayo sidoo kale filimkan waxa ka rabsiinaya gabadha lagu magacaabo Kirti Suresh iyo gabadha lagu magacaabo Aishwarya Rakesh asxaabta filimkan waxa ka soo kordhana macluumaadkii ka soo kordhana waxa ku soo gudbin doona barnaamijyada xiga fadlan haddii aad u socoto muuqaaladan like sidoo kale naga balka folo si markaas ay ku soo gaaraan muuqaalada halkan soo dhigno filimkeena xiga soo qaadanayna waxa lagu magacaabay Shoda waxaana hogaamiyay ka xidigta loo jecel yahay Samantha Ruth Barbahu oo sidoo kale waxa ku jira gabadha lagu magacaabo Faralaxi Kumar oo markaa ka rabsiinaysa xidigta Samantha Ruth Barbahu oo filimka ku matagaysa magaca Shoda halka gabadha lagu magacaabo Faralaxi markaa ku matagaysa doorka lagu magacaabo Mandula sidoo kale filimka waxa ku jira Anni oo markaa inta badan ka soo muuqda filimada Telugu iyo sidoo kale Malayalamka sidoo kale doorka labaad filimka waxa ka soo muuqan doona Raw Ramesh iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Sambath Raj waana film xiiso badan oo Samantha Ruth Barbahu markaa ku qabsanayso ay ku qabsatay tiyaatarada filimka waxa soo baxay Jimcadii soo dhaafnay 11 November isagoo markaa tiyaatarada saaran ku dhawaad 3 cisho isagoo markaa filimkan lacagtiisa ku dhawaad 75% markaa ka soo haray dhanka tiyaatarada oo markaa 30% markaa filimkaas ku gaar lahayd ama macaashima filimka laga helay markaa u dhimantahay ku dhawaad 3 karoor bar taasoo ka dhigantaa filimkan inuu markaa tiyaatarada ka guuleysan doono oo xidigtan filimkan guul weyn ka soo yeelan dhanka tiyaatarada waxa kalsoon baa lagu qabaa filimkan in maalmaha soo foodan uu saacay shaqada markaa isniinta marka laga bilaabo ilaa khamiista filimkan inuu markaa ganacsigiisa celiyo si markaas filimkan ganacsigiisa inta waa 3 karoor bar markaa soo celiyo oo markaa jimcaha maalinta ee foodan uu saacay 18 November si markaas filimkan uu bilaabo macaashka filimka uu bilowdo oo darajada hid markaa filimkan uu gaaro sidoo kale filimka laadirinta awood badan waxa ku jira ninka lagu magacaabo Murli sidoo kale filimka budgetkiisu waxa lagu sheegay ku dhawaad 30 karoor ilaa 40 karoor inuu budgetkiisu u dhaxeeyo sidoo kale filimkan qolyaha tiyaatarada waxay ku iibsadeen ku dhawaad 12 karoor iyagoo markaa hadda filimkan ka helay ku dhawaad 8 karoor ay filimka ka heleen oo markaa lacagtiisa inta badan filimkan waa soo xarooto waxa ka dhiman ku dhawaad 3 karoor bar ayaa filimka ka dhiman 8 karoor bar ay ka soo dhanka tiyaatarada oo markaa qolyaha casharka filimka iska leh soo markaa filimkan ku dhawaad 20 karoor markaa qolyaha tiimka cajaladaha qaybi ka hor markaa tiyaatarada saara filimka 20 karoor ka heleen oo dhawaad karooskiisa markaa lacagiisa dibadda markaa la isku daray oo markaa World Cross filimkan ugu marayo ku dhawaad 15 karoor filimkan uu marayo estimate ama qiyaasta xil hore filimkan la sheegay 15 karoor ilaa 20 karoor filimkan maraya iyadoo ka dhigantay filimkan gabadha lagu magacaabo Samantha Ruth Barbahu inuu filimkan guul weyn gaari doono oo markaa hid noqon doono ganacsigiisa ku dhawaad filimka uu gaari doono 30 karoor ilaa 50 karoor ayuu baahantahay filimkan inuu gaari doono sidoo kale filimka super hit waxa laga inuu dalaco maadaama filimkan filmo weyn markaa soo bixi doono darka tiyaatarada laga leeyahay dhankaas Telugu sidoo kale filimka hore la sheegay baan indie movie inuu noqon doono balse filimka dhulweynaha Telugu ayuu ku xoogan yahay markaa ganacsigiisa inta badan ka sameynaya sidoo kale filimkan oo markaa wuxuu soo baxay si hore kugu sheegnay Jimcada soo dhaafnay 11 November ayaa xidigta filimkan tiyaatarada loo saaray sidoo kale filimkan waxa directorka ninka lagu magacaabo filimkan laba director ay isku keeneen labadaas kale ninka lagu magacaabo Harish Narayan sidoo kale Harish Shankar laba director ay filimkan isku keeneen sidoo filimkan uu noqday film heesara halka filimkan ninka shirkadda caanka ee ninka lagu magacaabo Silver Krishna Prasad ay filimka u maalgelinay gabadha lagu magacaabo halka ninka lagu magacaabo Sukumar filimkan cinematography filimkan uu qaabilsan yahay sidoo kale dhanka muusikada ama composition muusikada waxa qaabilsan ninka lagu magacaabo Mani Sharma filimka 11 November ay soo baxay sidaan ku sheegnay gabadha lagu magacaabo Samantha Ruth Barbahu ayaa filimkan atriisha quadka sidoo kale filimka arrimaha physiological ama dilka markaa ayuu ku saabsan yahay markaa filimka gabar maskaxda dhimirka kale ayaa filimka ku matalaysa
waana filim xiiso badan gabadhan kusoo laabtan iyo filimkii heeskii kala kacsanaya kasoo muuqata filimkii Pushpa ayaa gabadhan magaceeda ka kor soo kacay sidoo kale hadalaantiis gabadha sanadka 2022 aad ayuu sii kordhay maadaama xidigii laga jantaniya gabadhan isfureen sidoo kale filmo kale cusub ay soo sidoo kale filimka khushiga marka la soo wado ninka lagu magacaabo Vijay Farkonda sidoo kale akhbaaraadka kala duwan filimka xidigtan ka soo qaadanayna waxa kamid ah filimka lagu magacaabo Shankuntalan waana isla samanta ayaa filimkan hogaamiyay sidoo kale filimkan waxa ku leeyahay xidiga lagu magacaabo Dave Mohan sidoo kale Aditi Balan ayaa filimka ku jira sidoo kale Alu Arha filimkan ka qayb qaadan doonta waana filim xiiso badan xidigtan oo markaa ku qabsan doona tiyaatarada sanadka 2023 ayaa filimka soo bixi doona sidoo kale khushiin wuxuu soo bixi doona sanadka 2023 xidigtan sanadkaas 2023 wuxuu noqon doona sanad khaas ah maadaama laba filim ay ka soo muuqan doonto xidigtan halka filimka lagu magacaabo Shakuntalan ee markaa kala soo muuqan doonto xidig la wada jecel yahay Dave Mohan filimka saameyntiisa wata maadaama filimka hadalayntiisa markaa sare u qaaday gabadha lagu magacaabo Samantha Ruth Barbahu sidoo kale filimka qorshuhu wuxuu in la daawo 4 November balse filimkan waxa ka soo kala laga shaaciyay filimka markaa yashooda in markaa laga soo hormarin doono filimkan oo markaa la daawan doono 11 November ka filimka loo dibdhigay sanadka 2023 asxaabta barnaamijkan intaas ayuu ku eeganaa waxa diirada ku saarayna filimada cusub ee markaa la daawan doono sanadka 2022 iyo sanadka 2023 barnaamijka diin ku qaaday fadlan muuqaalka leeyahay saar sidoo kale si share galayso muuqaalku gaar saaxiib badan waana ku mahadsantahay daawashada muuqaalkeena. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.